kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kasto aad inaga maqlaysaan waa galabnimo jimcaha 17 bisha diseembar. Barnaamijka waxay la tahay dooda galabta. Waxaanu kaga hadli doonaa muranka hareeyay sharciga cusub ee lagu furayo diiwaangelinta xisaabta badan ee Soomaaliland iyo weliba kala qaybsanaanta xooggan ee u dhexaysa saddexda xisbi ee ka jira Soomaaliland ee horseeday gacan ka hadal gudaha baarlamaanka ku dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada oo u kala baxay mucaarad iyo muxaafid. Xildhibaanada hindisaha sharcigaasi ee geeyay baarlamaanka ayaa ku doodaya in la furo diiwaangelinta xisaabta ay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda Soomaaliland, ayna ku habboon tahay in la meel mariyo ka hor doorashada madaxtinimada. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray xildhibaano kale oo ku doodaya in tallaabadaasi ay sharci darro tahay, doodana la furi karo oo keliya wixii ka dambeeya doorashada madaxtinimada ee soo socota. Haddaba, muxuu salka ku hayaa ismariwaaga haatan taagan? Maxaa keenay in waqti dheer uu qaatay in la sameeyo sharci ogolaanaya diiwaangelinta xisbiya badan? Muxuuse yahay isbeddelka la firan karo ka hor doorashada madaxtinimada? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Hase yeeshee, qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa sida tan qaba. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya una bogaadinayaa in Soomaaliland laga furo ururada siyaasadda, waayo shacabinaha reer Soomaaliland waxay u hamuun qabaan ururo cusub iyo xisbiyo cusub. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay waa muhiim in 10 sanaba mar xisbiyada la furo, waayo idinkaba qaar ayaa idinka horreeyey. Runahantii anigu aad iyo aad baan u diidanahay ugana soo horjeedaa in xilligan la furo ururada siyaasadda ee Soomaaliland, maxaa yeelay waxaa kaabiga nagu soo haysa doorashadii madaxtinimada. Tallaabadaas ay dowladdu qaadeen anigu waxaan u arkaa inay tahay waddadii loo mari lahaa muddo kororsiga. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka, Cabdishakuur Cabdullaahi Asowe. Mahadsanid Cabdiftaax Cagayre. Ruushka ayaa soo saaray faahfaahinta wax uu ugu yeeray damaanad qaad amni oo uu ka dalbanayo isbahaysiga NATO iyo Mareykanka. Moscow ayaa dalbatay in gaashaanbuurtu aysan ciidamo dheeraad ah geenin dalalka xubnaha ka ah ee ku yaala bartamaha iyo bariga Yurub, waxayna ka doonaysaa NATO inay soo afjarto dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Ukraine, bariga Yurub, gobolka Transcaucasia iyo bartamaha Aasiya. Xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadaha Yurub, xiisadaha Ukraine aan iraahde, ayuu Ruushku sheegay in isbahaysiga NATO uu ka doonayo inaysan marnaba ku kicin falal ay halis u arki karaan, wuxuuna dalbaday in la joojiyo ballaarinta NATO. Dadka arrintan dhaliilsan ayaa se sheegaya in hadalladan ay yihiin isku day uu Ruushku ku doonayo inuu ku abuuro saameyntii uu mar lahaan jiray intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa niyad jab ku tilmaamay guuldarro ka soo gaartay doorasho ku celis ah oo xisbigiisa Conservative-ka ay ku waayeen kursi ay kaga guuleysteen dimuqraadiyiinta Liberaalka, kaasoo ay muddo ku dhow 200 sano ku fadhiyeen. Boris Johnson ayaa ku adkaystay in isagu uu ku khasbanaaday dhammaystirka shaqadiisa, balse waxa uu intaas ku daray in dowladdu aysan awood u helin inay diiradda saarto arrimaha dhabta ah, maadaama ay jireen wax uu ugu yeeray dacwado uga imaanayay siyaasiyiinta. Mr. Johnson, xisbigiisa iyo dowladda ayaa la daalaa dhacayay eedeymo ku saabsan musuqmaasuq iyo inay soo saareen shuruuc adag oo xayiraada ku aadan cudurka Covid-ka. Mid ka mid ah xildhibaanada ugu caansan Conservative-ka ayaa su'aal geliyay sida uu caafimaad ahaan ugu qalmo xafiiska. Booliska dalka Japan ayaa aaminsan in dab ay ku dhinteen 72 ruux oo ka kacay isbitaal lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan oo ku yaala Osaka uu ahaa dab si ula kac ah loo shiday. Saraakiisha ayaa baaraya warar sheegaya in la arkay nin wada boorso ay ku jiraan waxyaabo dareere ah oo ka tifqayay boorsada. Dabka ayaa bilowday wax yar uun kadib markii isbitaalka la furay, waxaana lagu damiyey 30 daqiiqo gudahood. Muuqaal laga soo duubay dhacdadaas ayaa lagu arkay qiiq madow oo ka soo baxaya dabaqa 4 ee dhismaha uu ku yaalay isbitaalka. Xaruntan ayaa lagu daweyn jiray dadka qaba xanuunada walwalka iyo cabsida xad-dhaafka ah. Halkaad warkaas kala socotaan waa BBC. Lacagta liirada ee dalka Turkiga ayaa weli hoos u sii dhacaysa, ugana sii dhacaysa qiimaha ay ka joogtay suuqyada, iyada oo ay kasii go'day 6% sidaasna ay ku gaartay heerkii ugu hooseeyay abid, waxaana jira cabsi ku aadan inuu sicir barar dhaco. Arrintan ayaa daba socotay go'aan mar kale maalintii Khamiista lagu dhimay tirada dulsaarka. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa isla xilligaasi ku dhawaaqay in 50% lagu kordhin doono mushaaraadka heerka ugu hooseeya ah,
taasoo sii xoojisay cabsida la xiriirta in qiimaha wax walba uu kor u kaco. Mr. Erdogan ayaa ku adkaystay in uu xakameyn karo sicirka iyadoo xitaa dulsaarkii la dhimay, balse suuqyada ayaa walwal qaba. Liirada Turkiga ayaa sanadkan qiimaheedii hoos ugu dhacday in ka badan 50%, inta badan hoos u dhacaasina waxa uu yimid bishii ugu dambeysay. Qaramada Midoobay ayaa mar kale soo saartay digniin ay ku sheegayso in dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka sokeeye ee Itoobiya ay ku kacayaan falal aad u xunxun oo xadgudub ku ah xuquuqda bani aadanka. Shir ay golaha xuquuqda aadanaha ay qaramada Midoobay ku yeesheen magaalada Geneva ayay UN ku sheegeen in ay jirto khatar ku soo wajahan guud ahaan gobolka, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu in ay dib tallaabo u qaadaan. Shirkan oo ay qabanqaabiyeen Midowga Yurub ayaa go'aan looga gaari doonaa in la dhiso guddi caalami ah oo baaritaano ku soo sameeya in xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ay u dhigmi karaan dembiyo dagaal iyo in kale. Hase ahaatee, Itoobiya ayaa ku gacan seertay tallaabadaas oo ay ku tilmaamtay mid la siyaasadeeyey. Danjiraha Itoobiya ee ku sugan Geneva ayaa sheegay in kulankan uu dhiirigelinayo falaagada Tigreega. Nada Al-Nashif ayaa oo ah ku xigeenka madaxa xuquuqda aadanaha ee qaramada Midoobay ayaa shirkaasi ka sheegtay in dowladdu ay weli sameynayso xarig wadareed ilaa haddana xabsiyada la dhigay inta u dhexeysa 5,000 ilaa 7,000 oo ruux, kuwaasoo ay ku jiraan 9 qof oo u shaqeynayay qaramada Midoobay. Xaaladda degdega ah ee guud ahaan dalka ee lagu dhawaaqay 2 November ayaa horseedaysa walaac xuquuqda aadanaha ah oo muuqda. Waxaa la arki karaa in xaaladda degdega ah ay sababayso xirxiritaan, baaritaan iyo xiritaanka qof walba oo looga shakiyey taageeridda TPLF iyo OLA oo kooxa argagixisa loo aqoonsaday bishii May ee 2020. Tan ayaa waxay horseeday xirxiritaan ballaaran iyo xiritaanka kumanaan Itoobiyaan ah oo ay ku jiraan shaqaalaha qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtayna guddiga difaaca wariyayaasha, waxaa ku jira ugu yaraan 14 wariyayaal ah, badankood kuwa la xiray waa Tigray. Dowladda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegtay inay diyaarisay miisaaniyad qabyo qoraal ah oo loogu talagalay sanadka soo socda. Xogta ku jirta miisaaniyadda shaaca lagama qaadin weli, balse afhayeen u hadlay wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in laga sameyn doono dhaqaalaha waddanka ka soo xarooda. Inta badan gargaarkii dhinaca dibadda uga imaanayay Afghanistan ayaa la joojiyey tan iyo markii ay kooxdan Islaamiyiinta ah xukunka la wareegeen bishii August, taasoo sababtay in maamulka ay lacag la'aan soo food saarto. Warkii waa naga intaas, Cabdifatax. Mahadsanid Cabdishakuur. Waxaad dhegeysateen wararka caalamka, waxaana la socodsiinaya Cabdishakuur Cabdullaahi Casoowe. Waxaadna ka dhegeysaneyseen BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay kulanti wacan mar kale. Waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayaro idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxay la tahay dooda jimcaha ee galabta oo kale aad kala socon jirteen BBC-da. Galabtan waxaynu eegaynaa muranka hareeyey sharciga cusub ee lagu furayo diiwaangelinta axsaabta badan ee jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday Soomaaliland. Waxaa ka iman kara haddii dooda taagan la isku mari waayo iyo sida looga gudbi karaba. Kala qaybsanaanta xooggan ee u dhexaysa saddexda xisbi ee ka jira Soomaaliland ayaa horseeday gacan ka hadal gudaha baarlamaanka ku dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada oo kala u kala baxay mucaarad iyo muxaafad. Xildhibaanada hindi sharciyeedkaasi geeyey baarlamaanka ayaa ku doodaya in la furo diiwaangelinta xisaabta inay wax badan ka bedeli doonto siyaasadda Soomaaliland, ayna ku habboon tahay in la meel mariyo ka hor doorashada madaxtinimada. hase yeeshee waxaa arrintaasi gaashaan ku ururay xildhibaano kale oo ku doodaya in tallaabadaasi ay tahay sharci darro, doodana la furi karo oo keliya wixii ka dambeeya doorashada madaxtinimada ee soo socota. Haddaba marka hore aan dhageysano warbixin ku saabsan xeerka ururada siyaasadda ee la isku haysto halkii uu kasoo bilowday marxaladihii uu soo maray iyo maanta meesha ay arrin taagan tahay. Sadiiq Maxamed Burmad oo Hargeysa jooga ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray. waxaa markii ugu horreysay la sameeyey xeerkana sanadii 2011 wax yarun kadib markii dastuurka la sameeyey. Ujeedadiisu waxay ahayd in lagu furo xisbiyada siyaasadda. Qaabka uu shaqeynayay ayaa ahayd in marka hore la diiwaan geliyo cid kasta oo danaynaysa inay furato urur siyaasadeed. Urur siyaasadeed macnihiisu ma aha xisbi siyaasadeed, balse waa mid ka mid a urur siyaasadeed oo u tartamaya inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee dastuurku uu ogol yahay.
xilligaasi xeerku ma sheegayn in markaasi mooye mar dambe la furo urura siyaasadeed oo dib ugu tartama xisbiyo siyaasadeed. Laakiin waqtigii uu xilka hayay axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa wax ka bedela lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen golaha wakiiladu xeerkan. Wax ka bedelkaasi ayaa xeerka kusoo kordhiyey in xilliga sharciyada xisbiyadu ay tahay 10 sano oo keliya. Marka 10 sano ay dhammaadaanna la furi doono diiwaangelinta ururo siyaasadeed oo kale, kuwaasi oo u tartami doona kamid noqoshada xisbiyada siyaasadda ee 10 sanadood ee xiga. Waxaana xeerku uu sheegayay in doorashada ururada siyaasadda lala qabanayo togolayaasha deegaanka oo iyaduna 10 sanaba mar dhacda. khilaafkan imika ka taagan xeerka furista ururada siyaasadda oo isugu jira mid sharci iyo mid siyaasadeed ayaan ahayn mid imika uun soo cusboonaaday. Waxa uu soo bilowday 8 bilood ka hor markii golihii wakiilada ee hore ee imika la bedelay ay mar kale wax ka bedelay ku sameeyeen xeerkaasi, kadibna ay dhaqangeliyeen madaxweynahana ay u gudbiyeen. xilligaasba xisbiyada mucaaradku ay kasoo horjeesteen wax ka bedelkaasi. qodobada lagu soo kordhiyey xeerkana waxaa ka mid ahaa in marka xisbiyada waqtigu ka dhammaado aan muddo korriin loo samayn karin, iyo in qofkii 2 jeer amaba 2 goor loo doorto guddoomiyenimo uu waqtigu ka dhan yahay oo mar dambe aanu u tartami karin. imika iyo khilaafka taagan ayaa salka ku haya dood ah xeerku waa dhaqangal iyo ma aha. doodaasina waxaa iyaduna ay salka ku haysaa madaxweynaha oo muddo haysta xeerka uu golaha u soo gudbiyey oo aan ku saxiixin muddadii sharciga ahayd ee uu haystay 12 maalmood in uu ama ku dhaqangeliyo ama golaha uu ku soo celiyo, balse waxa uu muddo kadib uu ku soo celiyey golaha wakiilada ee haatan imika jooga. hadda oo aanay gacanta ku hayn xukuumaddu ayaa waxay ku dacwoonaysaa in uu dhaqan galay xeerkaasi, maadaama oo madaxweynuhu sida ay sheegayaan aanu ku saxiixin waqtigii uu sharcigu uu siinaya, halka xisbiyada mucaaradkuna ay ku doodayaan in hawsha xeerku ay u taalo golaha wakiilada. almacno xukuumaddu waxay rabtaa in ay ururada furto ka hor doorashada madaxtooyada oo 1 sano uun uu ka harsan yahay. waa tahay kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Hargeysa Sadiq Maxamed Burmad oo warbixintaasi goorrid halkaasi nooga soo diray halkii uu taagnaa kasii wadnee. haddaba muxuu salka ku hayaa ismariwaaga haatan taagan? maxaa keenay in waqti dheer uu qaatay in la sameeyo sharci ogolaanaya diiwaangelinta ee xisbiyo badan? muxuuse yahay isbeddelka la filan karo ee ka hor doorashada madaxtinimada? su-aashaas iyo su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu ku faaqidi doonaa barnaamijkan ay nagala qaybgalayaan xildhibaanada kale Axmed Xasan Cali iyo Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo weliba Guuleed Axmed Dafac oo ah sharciyaqaan oo si wanaagsanna u yaqaan dhanka iyo xeerarka Soomaalilan. khayr sharafta leh ku soo dhawaada barnaamijkan waa idinka mahadcelinaya waqtigana qaaliga. marka xigta waxaan ku bilaabaya xildhibaan Axmed Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada gadaal ka riixaya hindi sharciyeedkaasi la doonayo in lagu diiwaangeliyo lagu furo diiwaangelinta xisaabta badan. axmedow, muxuu yahay ujeedka aad sharcigan u keenteen? مي مغشى احمد احمد حسن واتاي واوي من دون ناخذ كاكا طبعا مركن وريغو احمد يوسف نور قروج احمد دنكا قبل كورن. بسم الله الرحمن الرحيم. عدد بيدي شبه يوسف صاحب بليده يوعر بغيستياسه الى بغيستون دون اباك دون مغشون دون ولا عوق انت هذا دي شيء هدي عن كاغتش وابو حويا مشروع شرعي oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya u soo gudbiyey shirkadda walaaca wakiilada ee Soomaaliya si uu waajibaadkiisa sharci uga guto soo jeedin madaxweynuhu ku tilmaamay soo celintiisa. marka arrinta iyadaa guddoomiyaha golaha wakiilada markii uu kala tashaday sharciyaqaanka golaha wakiilada isaguna wuxuu cadeeyey in mashruucaasi yahay mashruuc sharci oo si sharciya golaha u horyaalla golaha wakiiladana u horyaalla si ay madaxweynaha soo jeedintiisa ugu raacaan ama ugu diidaan kadib marka ay cod golaha u qaado. arrintu meesha taalla waa intaa saaxiibaday waxay ku doodayaan iyaga iyo sheegi doona. aan axmed siiyo axmed xasan cali masoo laabtay? hay waa ku maqla aad iyo aad baa mahadsantihiin. magaca waa axmed dayib, ma aha axmed xasan. way cafan raalli ahow axmed dayib haye. hadda marka hore BBC aad baan idin salaamayaa, waxaa gelinaya aad baan u salaamayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan u salaamayaa,
يعد كسته سؤال أنا أقوم سر الشعب وحامر كاتيت أجرتن يدني بمسن خجلهم بق فكما صار الموضوع أنت المانتا أي مثلا غير إنه تكهل لمين الرمال خريج مثلا ما خريج أنا وقلها وكيلة هذانو نهاي وحنا نهاي خدمك وكيلة بدوينها وحنا نهاي خدمة شغالة وعيتاي إن إداريان دستور تيجي حراساتك كل دقيقة مركزين مادة شرعة الإسلام كوج ودهان كوج بس الرئيسة حركة واحد ليه حركة قليلة شو هراء قليل نقول فيه يقولها جود كامل مريج ماذا حوينها يوتي ماذا حوينه وقولها كوج يلا وعطن معلومات كوج يلا وعطن كي معلومات كمان مال مريين قلها أنا كم سو علينين وما سو علينين مرحبونا لابد أن نبدأ من حير كاسوح ونقول يا حير من مرأيو نقول يا أنا جميعك قولهان وطالعنا وحويانون سعيلين كمدحوينه نظام كي يترنسب كي أي نسمي كني موافق سنة كنتو لهاوو لما أبي سيدي دستور في المام يأي حروسات وقولها وكلاد ووالاقن جل حير كاسي حير كاسي دي سهلقو ميل مريو حير كان مركب والاقن waye maadaama muddo hore laga joogo xeerkaasi barki la sameeyay bal xeerkan noo sharax waxa weeye si kooban muxuu dhigaya xeerku waxa la yiraahdaa waa xeer 14 xeer lambar 14 waa xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka waa xukumaya oo ka warramaya waxa weeye waa furista xisaabta qaranka aan igi wangelin taa urada cusub ee 2017 heshiiska Soomaaliland ku heshiisay xeerkana oo 2012 ee toban ku dhaqan galay toban sanadood oo mar in la furo marka uu ku shirmay xeerkani kolka hore urada waxay ku shirmayeen golaha deegaanka golaha deegaanka waa ci baarlamaanka lagu sidkay golaha hore marka maadaama nidaamkii xeerkaas marka dowladda uu furmayeen 17 sanadood la wiliyeen waxay talma waxay naqaadeen inay haddii kale loo u waafajin lahaayeen de loogu furin lahaa ururada inay naqaadeen oo ah in doorasho toos ah ay galaan xeerka waa la meel mariyay wakiiladu waxa laga wariyay meel mariyay golihii guurtiina waa meel mariyay madaxweynuhu la yaalay xaasaas madaxweynaha agtiisa ayuu ku dhintay oo waqtigii fi walaal xaq u lahayn waajibkiisa ka jirta waa dhaaftay markaa waajibkiisa ama meel marinaha ama soo celinaha ka qaadan waayeen meel mar buuxa taasoo ku noqon soo filmaanay dastuur iyo xirashada waayay markana ku laabto Ahmed Guruje Ahmedow idinka madama sharciyi iyo xeerki madaxweynaha loo geeyay uu san saxiixin halkaas uu ku buur waxaan cusub ayaad wadaan muxuu yahay walaalana garan maayo warkaas meesha uu ka yimid madaxweynuhu ma saaxinayn xeerka madaxweynuhu wuxuu saaxay 20kii July 2010 codki codka ka gugay haa walaal madaxweynuhu xeerka wuxuu saaxay 20kii July 2010 oo ahayd maalintii 12-aad ee xurgu ogolaa madaxweynuhu inuu saxaxo iyo maalintii 13-aad ee mudaxiladka golaha wakiilada Soomaaliland ee sanad sidaa tartiib madaxweynuhu xeerka uu saxaxay muddadii uu xurgu ogolaa inuu ku saxaxo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland maalinta amrigiisu wuxuu jiray 13 cisho wixii intaa ka dambeeya wuxuu bay ku xirnay arrin farsamo ah oo ah walaa wakiiladu markuu fariisto 17 cisho gudahooda maalinta marka la joogo 17 cisho uu harsanaa sadalkii cisho madaxweynuhu sharci uu siiyay inuu golaha fariisto raad 17 cisho gudahooda marka golaha fariisto in golaha loo soo gudbiyo ayuntu xeerkaasi sugayay waa la saxlaa diyaarna uu ahaa waa inuu ka soo gudbay sidoo kale madaxweynuhu xeerka soo gudbisay kamay daba imanin oo may oranin xeerkii fikrada baan u soo gudbinay gudoomiyihii golaha wakiiladuna ma celinin oo ma oranin si sharci ah loogu soo gudbin madaxweynuhu si sharci ah bay u soo gudbisay golaha gudoomiyaha golaha wakiilada iyo sharci yaqaanadiisuna way ku soo raaceen marka halka waxaan maleynayaa waxba kuma jiraane xeerkii wuxuu u soo gudbiyay in golaha madaxweynaha soo jeedinta ku raaco iyo in ku diido
waata waxaan ku celinayaa axmeday axmedow madaxweynaha uu saxiixay 20-kii bishii July buu saxiixay xageed ka keentay adiga madaxweynaha muusan saxiixin xeerkaasi hadda walaalkay axmed waana nin garyaqaana koley waxaana filayaa hadalihii buu kala qalan baa layidhay madaxweynuhu xeerka hadduu saxiixay dee waxba hadalba nooma yaalo madaxweynaha laba arrimood baa u yaalay xeerka inuu saxiixa ku duugo oo uu xeerka meel mariyo iyo inuu soo celiyo marka hadduu walaalkay qirayaba inuu madaxweynuhu saxiixay cadayn doona hadduu madaxweynuhu saxiixay iyo hadduuna saxiixinba adigu ma haysaa in 20-kii bishii July uu madaxweynuhu saxiixay ma haysaa xogtaas adiga hadduu saxiixay madaxweynaha hadalba ma yaalada xeerka hadduu saxiixay madaxweynuhu ma yaala inuu xeerka saxiixo meel mariyo iyo inuu soo celiyo marka hadduu de walaalkay ogyahay inuu madaxweynuhu saxiixay waxaanu ku muranaaba ma jirooda xeerka waa dhaqangala hadduu mar madaxweynuhu saxiixay madaxweynaha hadalbamood ma u yaala laakiin gruujow maxaa doodan keenay madaxweynaha hadduu saxiixay maxaa doodan haatan taagan keenay soo in lagu dhaqaaqun ma ahayn gruujo mi maqashaa su-aasha adiga kugu socotaa wax murani kama taagnayn oo golow kama keenin madaxtooyaduna muran kama keenin golow wuxuu galay 40 maalmood oo dheeraada oo fasaxa haddana 15 maalmood oo fasaxa buu galay muddadaasoo dhan xeer kuu yaalay waxaana u diyaarsanaa inuu golahu cod u qaado inuu ka doodo oo madaxweynaha ku raaco ama ka diido marka waxaa imika xeerka golaha wakiilada muddo 2 bilood ku dhow yaalay murankiisa soo kiciyo waa iska xaalada bur siyaasadeeda muran xagga sharciga maaha laakiin dadka qaar ba waxay ku doodayaan in idinka aad kusoo beegteen waqtigan oo dad badan ay su-aal iska gelinayaan iyadoo ay soo dhowdahay doorashadii madaxtinimada oo hal sana wax ka yara kaarsan tahay oo aad doonaysaan inaad waqti ku darsataan madaxweynuhuba wuxuu xeerka usoo celiyo ku sababeeyey haddii aad akhriyo soo jeedintiisa in xeerka la waafajiyo dastuurka iyo doorashooyinka dastuurka madaxweynuhuna wuxuu soo jeediyay in doorashada golaha guurtiga oo dhacaysa sidaa dee sharci ugu dhigayo bisha sanaad ee sanadka dambe xeerkan in doorashada ururada lagu beego madaxweynuhuna wuxuu tilmaamay inaan xeerkani suuragelinaynin inay dhacaan doorashooyinka dastuurigii si gaaro oo ururo tartamayo loo doortana aan xeer inooga olin sidaa darteed xeerkan la waafajiyo xeerarka kale ee doorashooyinka sida xeer lambar 19 laguna beego doorashooyinka dastuuriga ah ee guurtiga marka xeerkani waaba mid ka hortegaya doorashada haddii sida lagu sii daayo in rayiga madaxweynaha la raacaba ururadana furaysa doorashooyinkana suurtagelinaysa way waa kugu soo laabanaya laakiin markanaan siiyo axmed dayib axmedow idinka mucaaradka way axmed way hadlayay waa tahay khadka kaga go-ay aan siiya markan guuleed axmed difaac oo ah sharciyaqaan si wanaagsan u garanaya xeerarka somalilan waad maqlaysay dooda labada dhinac maxaa kaaga baxa adiga bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan jeclay inaan fahmo sababta waxaan laysugu haysto xagga sharciga sameyntiisa waxamarka hore u iman raba laakiin waxaa kaaga baxay dooda labada dhinac oo dhegeysanaysa taan ugu horan marka hore doodu halkay kusoo leeday waxa weeye si loo fahmo nidaamka sharcijineed marka golaha baarlamaanku ansixiyo xeer waxay u gudbiyaan madaxweynaha si uu u dhaali waxay haystaa laba arrimood mid soodan u yeelo xeerka inuu saxeexo oo saa ku dhaqan galo iyo inuu golaha wakiilada kusoo celiyo 21 gudahood golihii xeerkan soo gudbiya waa hadda labada dhinac ku haysto haya waxay noqonaysaa madaxweynuhuna kusoo celiyo 22-kii cisho gudahood xeerka isa kuma soo celiyo wax xaqiiqa waa muran badan ka taagnay in xeerka soo celintiisu ay soo gashay golaha wakiilada august taasoo ka badan 21-kii cisho laakiin dooda dhinaca kale sheeganayaan waxa weeye in xilli kale guuro oo doorasho lagu jeedo waxa ugu weynee kolkaa kaaga soo baxaya waxa weeye rasuulku qaabka uu qoran yahay waa cadda laakiin kala qaybsanaanta golaha wakiilada ayaa ah mid siyaasi ah oo ku sal leh tartanka ka dhexeeya xisbiyada xisbiyada mucaaradka xisbiyada maxaabiista iyo madaxweynenimo dabadeedna waxaan si dhow loogu fiirsanaynin qaabqoraalka dastuureed iyo marinada sharci ee lagu kala bixi karo oo kolkaa dhinacyada qaarkood iyagoo arkay waxa sharcigu sheegayo ama furdaamo heli kara ayaa cidooda sida ay raabto ay doonaysaa inay wax ugu dhaqan gala markaa wey halka kakaarinju ka jirta aniga aragtideed waa tahay marka aan dib ugu laabanno muxuu salka ku hayaa khilaafkan markii laga soo tago 21-kii casho madaxweynaha haystay oo qaar ay ku doodayaan in madaxweynaha uu soo saxiixay qaar ay diidan yihiin baarlamaanka fasaxa u galay kadib la keenay marka laga soo tago muxuu salka ku hayaa khilaafkan
ما واح كل وانا مقام بجيرو ده كسكو هيان سياسيين أنا واحد قبل أي واحد وينه يسكو هيان بجيرو أحد ورشين من الحتوية ده اللي ما دعى صح هدي ورده الله فرو بيش الشنات سنة تسوس على بيش الحاد وديوان قلت هذا بلا عبانته وح يسكو بيج ما يحل قد ورشين من الحتوية ده دعى صح نوفمبر يحل قد ورشدة ورده أرتن كود دعى يوه نوفمبر كل كه واحد طال أنا غطينا صهر رئيسية ورده ورده بعده كوحلا واحد رب تاني تمدحوينه على صهر رئيسية تمدحوينه ودعين لك هو أهم يفترن كسل له مرح تنمى ذي مدحويني لما ذا سومالي لا ودوادنا حياة كانوه نغضين وحقوه إذا كدو المرمى يانا يسكو حيا لكن واحد يسكو حيا وكتشي قطر ديري ولا حريرا مدحويني لما واي واحد وارتا حياة كنو إسكا عادي هاي مكا تسوق الله يا أبو هدين مولاكيني معدان قابوك الله كلا بيحي كرا عادي هين تسوق بيحي رهوزات براه وكلا ذا بيكو قولين واي هاي أن مركان سيو أحمد إن يوسف نور جروج أحمد وإذن ك ما حد كدوان إنسانين تكو قرتن حركن ولا لرتا نساعد كيف مر عشانين كلهم سياسة دي دورش يسكو هيا أنك دورش يكشف كم لين كل حال كمش دورش يدين ك هيا كوش قله دارو غرا وخيلنا نحن نقوم بنشكو إن حال قدم حال كابد موه هو حير يوسف قد بيحل aan muraasib ahayn mishaad baan u qadna arinta muradanayaasheedu ku kala arifay duwadeena waxa lagu kala saaray gudoomiyaha iyaga oo ah shir gudoonka oo ninka ugu sareeya kula wakiilada waajibkiisa ma yahay inuu mar kula tashado sharciyadaanadiisa uu gaaro go'aan maamul gudoomiyuhuna go'aan buu gaaray waxaa loo cadeeyay in xeerkan yahay xeer sharci oo kula hor yaalla kula loo leeyahay in waajibkiisa ka guto laakiin ariga madidantahay xeerkan waqtigiisu ka soo gudbay inuu u qaado umbe tala in xeerkan waqtigiisu ka soo gudbay madidanta adiga walaal horta xeerkan laba ayadoodo sharciyada ay soo gudbiyeen badac tooyada soo gudbisay kula wakiilada soo gudbisay badac tooyada qoraal dambe oo ka soo baxay oo ay leedahay muddo khalada baan soo gudbinay oo muddadii loo baahlaa uu nala dhaafay hal toosiyo ma hayno oo ma iyagaad ka sugeysaan iyagii soo gudbiyay ka sugeysaan waxa jira wuxuu yidhi waa sax xeerkan sidii loogu soo gudbay ee marka qoladii labadii hay'adood ay soo gudbiyay mid koodna aanu muranka keenin sabab aan halkaa fool ku lahaynaa muran uga keentaa ma jirto annaga hadaan xil dhabaalanaay wuxuu baa loo yaalla inaan madaxweynaha soo jeedinta ku raacno iyo inaan ku diidno kadib markaad cod qaadno arintaas inta gudoomiyaha golaha wakiilada xaq u leh anigu sharaf kuma lihin way aan siiyo markan axmed difaac axmed dayibaad soo laabtay axmedow idinka haddaad mucaarad ka tihiin maxaad u diidan tihiin xeerkan uu xildhibaanka kale saaxiibka ku dooday in waqtigii loogu talagalay madaxweynaha kusoo gudbiyo laakiin baarlamaanka fasax u galay walaal horta laba arrimood inay kalaan kala cadaadaan baa muhiim ah madaxweynuhu 12 maalmood buu lahaa inuu ku meel mariyo iyo inuu ku soo celiyo madaxweynuhu su-aashaas weydiinta waxay tahay ma ku soo celiyo 12 maalmood waa maya waayo 29 juun baa madaxweynaha loo geeyey 12 ogosana golaha wakiilada uu ku soo celiyo adigu aad arki kartaa muddada udhaxaysa 12 maalmood inuu ku soo celiyo waa madaxweynuhu 12 maalmood uu lahaa haddii uu ku meel marin waayo ama ku soo celin waayo wuxuu noqonayaa xeerkaasi wuxuu noqonayaa xeer meel mar ah marka soo celinta madaxweynaha ee 12-kii ogos uu soo celiyay annaga mid noo taalla maaha axmed yuusuf walaalkay xubnihi wuxuu ahaa xeer hoosaadka iyaga markaasi loo soo qoray xeroosaadkaygay ku caddahay gudoomiyaha iyagu waa saxeexay dastuurkay ku caddahay marka 12-kii maalmood mar hadduuna ku soo celinin golaha wakiilada waxa uu yaalo oo keliya in gudoomiyuhu saxeexo iyo xogayaha guud golahoona faafinta rasmiga ku soo saaro si kooban marka sharcigan wuxuu dhigayaa in la furo axsaabta mucaaradka axsaabta somaliland si ay u bataan oo saddex ka badan ay u noqdaan idinka oo mucaaradkan waa diidantiin marka cabsidaad qabtaan maxay tahay oo aad u diidantay arrintaas horta dnooma taallo anuu gola wakiilaanu nahay golaha wakiiladana qodobka 38 faqrada 3-aad ee dastuurka waxay leedahay
golaha wasiilada xilgudashadiisa wuxuu ku saleynayaa dastuurka iyo xeer hoosaadka. Dastuurkii wuxuu qorayaa madaxweynuhu 12 maalmood inuu ku meel mariyo haduu ama uu ku soo celiyo labada midna, haduu markaasi sameyn waayo xeerkaasi si toosa buu dhaqangal u noqonaya. Xeer hoosaadkayga walaalkay Axmed Yuusuf oo raggii soo diyaariyey gudigii soo diyaartay ka mid ahaydna waxa uu qoran yahay oo qodobka 40-aad faqrada 18-aad haddii madaxweynuhu aanu ku saxeixin 3-7 gudahood ama aanu ku soo celinin baarlamaanka mashruuc sharcigaasi, sidaas ayuu ku noqonayaa xeer dhaqangal ah. waxaa saxeexaya guddoomiyaha iyo xogeeyaha guud ee golaha wakiilada, waxaana faafinaya golaha wakiilada. maradona xeerkii sidaa u cad yahay, xeerasaadkaygana sidaa ugu cad yahay, dastuurkana uu ku cad yahay. anagu waxa kadhigi noo taageena waxa weeyaan inaanu ilaalino xukuumadda, ku ilaalino goddhexdeeda, ku ilaalino nidaamka ummaddu ku heshiisay, almuslimuuna calaa shuruudihim, qoraalladaas oo wax ummaddu ku heshiisay in la fuliyo sideeda loo ilaaliyaana waxay anaga lanoo igmaday weeyaan. walaalkay Axmed, markaa dee hadduu leeyahay 12 maalmood buu ku soo celiyey golaha, way u taallaa inay codug soo jeedinta madaxweynaha ogolaadaan ama diidaan. hadduu se ila waafaqsay inuuna 12 ku soo celinin, dee hadalma yaalla warku waa cadyahay. wayahay haye ee gruuje warkaadu kula yaala markan. golaha iyagan wakiilada muddoxileedkiisu wuxuu ka bilaabmay 7-dii July kadib markii maxkamadii sare soo saartay go-aankii lagu ansixiyey natiijadii golaha doorashada baarlamaanka. markaa muddada madaxweynuhu ku aansaday inuu xeerkan soo celiyaa waxay ku soo beegantay xilliga golaha wakiiladu waqtigii bilaabmay asaga saa u fadhiisaneen. marka qayb ahaan wada ogoshahay in madaxweynaha waqtigiiugolaayo 12 maalmood ahayd buu go-aansaday inuu xeerkan soo celiyo oo uu saaxay mu soo celiya hase yeeshee dee golihii muu fadhiisanin shirgudoonkii 87-aad farqada 3-aad ee dastuurku sheegay si inuu ku wargeliyo soo celintana muu jirin. sidaa darteed waxaa dibadacaa keenay faaqiyuunkaa yimid. laakiin sharcigu waa sharci, sidii uu qoran yahay in la raaco weeyaan. marka madaxweynaha waqtigiiaaad waxay sheegaysaa madaxweynuhu hadduu dabco inuu soo celiyo wuxuu ku wargeliyay shirgudoonka, ee shirgudoonma ma jirin markii madaxweynuhu goostay inuu soo celiyo. walaayaba ma fadhiisana 3-dii oo qofba qoli fadhiista, laakiin horena meesha uu ka baxayo muu jirin. laakiin maanta dood ka duwan middan baa taagnaan lahayd madaxweynaha hadduu soo gudbin lahaa soomaa, iyagu soo gudbin lahaabay sawdiin, soo inuu sharci raaca maahay, sharciga inuu raaco soo maahayn, ilaan goliba ma fadhiisanin, sharciga inuu raaco laakiin soo maahayn. ee madaxweynuhu sharcigii wuu raacdo, wuxuu ku aasaday 2-dii arrin ee uu xaqa u lahaa mid ka mid a inuu qaato inu soo celiyo, laakiin halku ku soo celin lahaabaan diyaar ahay sharciyan. waayahay intaanan dafac siin marka hore bal aan hal mar la hadlo Axmed Dayib. Axmedow, way muuqataa madaxweynaha uu eegay in baarlamaanka uusan fadhiisan oo 7-dii July ay fadhiisteen waqtigan halka uu ka bilaabo, maxaa diidaya maadaama jirinba aad mahadsan tahay. waxaa jira walaalkayga halka uu ka meereysanayo inuu ka meereysto maahe shirgudoonka lagu soo celinaya, shirgudoonkiina waa jiray, shirgudoonka doorashadiisu waa distori. baashe maxamed faarax baa ahaa shirgudoonkii golihii hore, shirgudoonkana waa qodob distori iyo qodobka 44-aad ee distuurku ku xirran yahay. wax saasiin la yidhaahdaana dee qaranka kama jiro, meel laba kama jiro, cid la doortay cid la doortay baa bedesha. doorashada shirgudoonka waa markaas distori. baashe maxamed faarax baa joogay ilaa maalinkii 3-dii August oo maalinkii golaha cusub uu fadhiisanayay ee shirgudoonkiisa uu doortay isaga ahaa guddoomiyihii aqalka uwa wakiilada. guddoomiyuhu shirgudoonka ama guddoomiyaha golaha wakiiladu 97-ka xildhibaane shirgudoonkiisa soo haray uma aha, waa institution dhan oo jira, shaqaale leh,
أنا هنتيلة ميزانية عد ما مشا مكاسو بدوميها معمولية بدومي إلى حين كوكو رجيم بدوميها يقع عصب ليس لا شر بدون فيها مركا شر بدون مشرين ما هارين من نقول إيش مكاسة صوت جل وياك إسكت بدومي لا دورته وزير مدحوينه مجا هذا حين كتير هذاي أي شر عقود تلمامية إنه حلك فيه حين إلى عد كلام عد كلام لسه ما جاب حلك كله وريجي. نسيب رأيك وحقت كنا نقول جرا وياه نسيب رأيك وحقت كنا نقول جرا إن قولة دفاع وخبير دنكا حرارك يشروع ده سمال لنا وقريقانا إن وادم غشة ضوضه كتاج أنت هي مدحوين وقتك وكذا ما ضي كمان دمانة إن قدونك عصبة لما دورانيو سيدلو كرساني لما درينا. ولا لا ضمن ما سنتهاي. أنت مبدي من الحين إنك هذا ما هي ما هاي اللي يدور بدين كنشرت. الحين من الحين شو بديبع لقش على القانون يا. هاي. لكن واحد جبت كاتمي. قولي هي وكيلة لا. هاي. من الحين شو علم ويا توسبون قن يا حب. حنا صار سعر يفاسين يا. قولي هي شو بدي. قولي هي شو بدي بحد على قايم سنسفين لبعد إحنا تكو عربنا أمورك قد حيا. كاتا كل كحير كي حبس مشهد كي تشرع عمرك وإنجليزي. حرك الله عرفت لا معارض كي أحمد يوسف مكمل يعني كسحس وكمية كصوب حلا لكن الله عرفت يا كسورة معارض هنا وحكي دول يعني مشروع عشر عشرين سعودين تيجي سلعة وشراء يسرع توفاق شو كبير الحين فلان كنا وحلا ده كم أي بيدنا وبدنا حس بحات نقول يعني إنه وقت اللي مدحوين وكذا على كل كه كلا قلب سنان تيجي قلوب وحشميني قلية هذه وفريستوشة ودول نعرف إن قانك كجارة يبغى تقولي هذا صور فتضبي تضباطن رغد بيسلحات أيها في السن كانوا وعيو كورم كيو بحسن كانوا كانوا وعيو مروين كانوا لكن مدد كوبي الله بعدين كعشاء إلى ما هاي هنا تاي واحد من يوسف ربنا حاجة شرعية مرة نوع أنا نقي بس بركة محل وح اللي نكره محل وح كل سارك الدين عيال لا بعد مدد وح اللي نكره لا بعد مدد وح اللي نكره وسؤال إن الله مرمى شرعي قال سوق العفو وملك لدون لقي ساقة وح لياب لما هادين كورم كده على شرعية قانا دين كل عرب تدوان كره لكن لا بعد مدد مسود وين على مصدح المدد قولوا بحنا يسألوا قان قاعدن كرا عصر كلا بحكرا بكم هنا عد حدا حاجة وحدا حادثة وسكان كأي قشوا يتصدى حالا إن محكمة الله يسكتها وسدى حالا إن أبوال وكلا بحكرا كان نور كل شيء شيء تبينه أن نور اليمين شقد يطلعها يقارن تقولها أنا وليه ويجلي واي هاد بدو شرح طي وان كوسو لابن دونا ديجا يو مرتدى كلا برسمر كنا نسيو قارك من الرجسشين في فيسبوك ورأي جودك سوليف تور بحنتاسي السلام عليكم بي بي سي وجامع محمد آدم جامع فوت كمس وجامع على العينبا رنتي آدي آد بنوسو دوينة يا أونو بوعدين يا السمان لان لغفره والرضا سياسة ده وايو شعبنا هالرسمان لان وحيوها منقبان والرعصب يحسبي عصب وايو حسبي ذن هدر جوغاه مدردير أي شعب كرسمان لان ارتقناين وقت بودي صح دهانا وقبابسي وحانا حبون انقلها وكيلة ده يجمهورية السمان لان أنا أي أهرن كان سيدوهم عقول صن ودودان أهرن تاج عن هذا الك كانتنا واحد مهمة إن أنا مرتب الصون نقول حسب إذا معارض كان وحلا يهي ومهم إن مر والبا طبعاً كي سبع مر حسب إذا لفروه وايو إذا كبقى رأي إذا كهري ما جاي هو شامع محمد حرسي واحد كسوه اللي يدق ماذا قاشا مقرن أنتي أنا قاضي أدبنو ديدنا يقال صور كذا إن حلي قال لفروه والرضا سياسي ده سومالي لان محيي لي واحد كابي قال نقصوا عيسى دور شدي ماذا حتى ماذا talaabadaas ay dawladdu qaadinay anigu waxaan u arkaa inay tahay wadadii loo mari lahaa muddo kororsiga hase ahaatee way cadahay sababta ay xukuumadu qorshahan u dadajinayso ay dawladdu uga riixayso waayo xukuumadu waxay aragtay xisbigii kulmiyey oo haatan lagaba awood badan yahay waxaanay ogeyn in isbahaysigii la magac baxay jeegaanta ee kulmiyey oo xilli horeba kala furfurtay isla markaana xisbigii wadani haatan shacabka Soomaaliyeed ee badan ay shacabka u tumayaan hase ahaatee meesha ay sirtu ka qulantay waxay tahay golaha wakiilada oo haatan aqlabiyadda ay haystaan mucaaradka taas oo keentay qorshaha dawladdu inuu si fudud ku dhaqan geli waayo balse mucaarad iyo muxaafid bay isku soo wada duuba waxaan leeyahay warar maadeen rayaal aniga quman iyo qodob dastuuri aan haystaa arrin ma ahe shacabkan wixii dan waa laga taliyo waad maatantii idinku BBC Soomaali assalaamu alaykum baahri BBC magacaygu waa Cabdisalaam Kachoche waxaan joogaa magaalada Galdhigub ee gobolka Murug ee muranka ka dhashay furista asxaabta siyaasadda ee golaha wakiilada hareeray anigu waxaan
la tahay waxaa loo gudbi karaa in arrinka loo daayo shirgudoonka golaha, kadibna uu cod u qaado, kadibna meeshii uu codadku u bataan la aado. Waxaase waxaan la filayn ah in siyaasiyiin badan ay ka hor yimaadaan sharcigan oo ay dhahaan maahan xilligii loo baahnaa. Anu waxaan qabaa inuu yahay xilligii loo baahnaa, waayo waxaa fursad badan helaya dad badan oo awal aan jaanis u helin inay ka qayb qaataan siyaasadda. Waana waxa loo baahan yahay in la ballaariyo siyaasadda oo dhalinta jaanis la siiyo, waxayna qeyb ka tahay dimuqraadiyaddii Soomaaliland 30 sano ay u dambeeyey ku taamisay, ay ka mid ahayd doorashooyinka qofii codka ahaa ay qabanayeen maalmaha shantii. Magacaygu waa Badri Cabdillaahi Ibraahim oo kasoo aragta dhiibana magaalada Buurama. Haddii aan reygay ka dhiibta dooda galabtee waxay la tahay, run ahaantii aad baan uga xumahay xiisadda muddooyinka u dambeysay ka dhex taagneyd golaha wakiilada Soomaaliland ee salka ku haysay in lafdu furad diiwaangelinta xisbiyada badan, iyadoo muddo hore la horgeeyey xukuumadda Muuse Biixi. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan eedda dusha ka saaraya xukuumadda Muuse Biixi, waayo iyada ayaa mar hore la horgeeyey inay iminkana gorgortan ka gasho maaha, iyadoo waqtigeygi wax yar uu ka hadhan yahay. Shacabka reer Soomaalilandna diyaar umaaha in la furo xisbiyadaas, waayo doorasho ayay diyaar u yihiin. Waqtigana waxaan u aragnaa in xukuumadda Muuse ay ku doonayso keliya muddo kororsi. Aad iyo aad baad u mahadsantiin BBC. Aad u mahadsan qaar ka mid ah dhegeystayaasha Facebook ay ku sii ahaayeen ro'yigooda. Soo dhiibanaya Axmed Yuusuf Nuur xildhibaan Guruuji aan siiya markan xildhibaan, sida ay qabaan qaar ka mid ah dhegeystayaasheena, waxaad u ordaysaan waxa leeyahay waa in doorashadaas haatan soo socota aada ku cadaadisaan sidii aada aqlabiyad u heli lahaydeen, maadaama haatan aadan aqlabiyad haysa. Horta waxaan doonaya inaan laba qodob, midna Axmed Sayid uga jawaabo, midna aan Saaxiib Guruuji uga jawaabo. Hay, kadibna su-aashaadi ka jawaabta. Hay, soo ko. Arrintan uu leeyahay shirgudoon baa jiray. Shirgudoonku wuxuu ka mid ahaa golihii waqtigiisa dhammaaday 7-dii bisha markii golahan cusub maxkamaddu magacyadu soo saartay. Soomaalina sidii dhaqanka ahayd 2005 xilligii baarlamaankii hore waqtigiisa dhammaaday, xukuumaddii madaxweyne Riyaale golaha baarlamaanka buu ku fushida. Ilaa baarlamaankii cusubaa yimina wax fadhigi kama dhicin golaha wakiilada. Midba kale golaha cusub isagaa shaqadiisa isku wareejiya, waxaana maalinta koobaad guddoomiye qof soogu daaweyn, kadib marka guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyo guddoomiyaha wakiilada horena golaha xubnihiisa kamala mid ahaa. Doorka kuma leh golihiisii hore waqtigiisu dhammaaday buu la dhammaaday. Marka nin waqtigii baarlamaannimada ka dhammaaday shirgudooni maa u nool, wax meeshaba ku jira maaha. Waxaan leeyahay saaxiibka Sheekh Axmed Dayib, eeyo wadaad uu halkii Soomaalida kitaabkaba hoos maad eegin. Saaxiibkay guuleedna waxaa lagu jawaabayaa maxkamadaa lagu kala baxayaa, waanka ka fikir duwanahay. Waayo maxkamadu xeer jiro dhaqankala ayay ka garnaqaan, laakiin mashruuc sharci oo gola dhexdiisa yaallo golihii ka dhexdiisa ka doodayo meel maxkamadu soo martaa ma jiro. Golaha dhexdiisu buu ku dhammaanayaa, golahunbaa adaala ka dhigo kutubtiisa isleegi doona, oo arrinkaasi dhexdiisa ku dhammaanaya. Laakiin idinkiibaa wada hadli lahaa, su-aashaydii weli maadan ka jawaabay, laakiin middaan sii raacay, idinkiibaa wada hadli lahaa oo baarlamaanki uu shaqayn laayahay, soo in marka hal la hela maaha. Walaal xilli la yidhaahdo baarlamaankiibaa shaqayn waayay, weli maanaan gaadhin. Hal fadhi unbaa nagaga burburay koorab la-aan iyo isqabqabsi. Insha allahu maalmaha soo socday koorabka iyaduna bilicsanaan xildhibaanaduna isku soo noqdaan, baan rajaynaynaa arrintu weli meel laga dardaar wariyo may gaadhin in baarlamaanka la aragtu duwanaado oo arrimo isku afgaran waayo. Wax lala yaabo maaha. Aniga iyo saaxiibka Sheekh Axmed Dayib waxaan nahay xildhibaanada golaha isugu dhowdi. Axmed, waxaan waa iska sari oo dariiqiisa haysta gol haddii madaxweynihii soo gudbiyaan waa iska ka daba keenin qoraala oo uu shirgudoonkayga u soo gudbiya uu leeyahay xeerkii. Si fiican baan kuu fahmay xildhibaane, si fiican baan kuu fahmay. Dabcan Axmed Sheekh Dayib inuu ka jawaabi doonaa haddii uu hadal qabee su-aasheedii jawaabteeda uu imow marka. waxaad doonaysaan oo keliya waxa weeyaan inaad aqlabiyad ugu soo laabataan dad baa saas qaba. maxaa ugu jawaabaysa middaas? ee anagu haddaan lahay qoladayada kulmiyeyaasha xaarkii baanu lahay aqlabiyaddii 2020 waxaan helay 7-dii 7-kii doorashadii madaxweyne baarlamaankuna Soomaaliland oo dhab uu baarlamaan yahay uu rasqeynayaa aqlabiyad xisbigeega gaar oo kaga magani ma jirto. marka arrintaasa waa iska cadcaad siyaasadeedu wax jira maaha. 2017-kii doorashadeedu waxaa ka dambeysay middii u dambeysay adigaad kusoo gashay xildhibaanka golaha baarlamaanka.
ee doorashada saddexda xisbi Soomaali in dhaqan bay leeyihiino mar walba halka laba xisbi isu raacaan baa badan xildhibaanaduna markay golaayeen xisbiyadu isuma soo raacaan aragti aragtiya la isu raacaa shalay intii wada doortay shirgudoonku maanta waa kala aragti kuwii doortay shirgudoonka ma badan ba xaggaa jira sidaa sheekh axmed dayib kuwii xildhibaankii kale gudoomiyaha sharaxnaa doortay qaar kale imika xaggan jira waa aragti baarlamaan dhexdoosa madax mid xisbinimo iyo mid siyaasadeed maaha marka baarlamaanka dhexdiisa la joogo waa aragti sharciyo lagu kala aragtid uu yahay waayahay axmed sheekh dayib idinka diidan sharcigaas iyo hindisahaas iyo xeerkaas waxaa laidinku eedeynayaa in xitaa aada hilmaanteen sharciga asaasiga ee baarlamaanka ee ahayd in la doodo oo laisor fariisto cabsi badan baan ku jirta horta walaalkii mid ba ayaan leeyahay oo waxaa leed daashe maxamed saarax halkuu leeyahay xildhibaanada ceeg waxa kala duwan shirgudoon iyo xubnaha golaha kala duwan shirgudoonka doorashadiisu qodobka labiyo afartanaad uu markaa inta badan u deliishada ma qodobka labiyo afartanaad ee dastuurka wuxuu tilmaamayaa gologolay inuu bedelo cabdirasaaq khaliif axmed oo guddoomayahayga haddaydi ansixintii maxkamadda kuma noqonin shirgudoon kuma noqonin shirgudoon kii hore ayanaa shirgudoon laga dooranaya markaasi xilka sii haynayay xildhibaanimo ka dhabaatayna majisteed waxa maamulkiisa ilaa maamulka la wareega uu yimaada sada horta maamulkii halka waxba uguma jiraan baa leeyahay walaalkay jawaabtu wayma su-aasha jirta waxaa jirta markaa in waxaan isku haynaa keli waxa weeyaan waa xeerkani maadaamuna isagunana waafaqsan madaxweynuhu maadaamuna 12 maalmood kusoo celin kuna meel marin xeeru madaxweynuhu 12 maalmood kusoo celin waaye kuna meel marin waaye jidkii uu sharcigu markaasi xeerarka dalku yidhaahdeen hala mariyo ayna marino oo qodobka 77-aad ee dastuurkaa si cad u sheegaya oo odhanaya haddii madaxweynuhu mashruuca sharci uu usoo gudbiyey baarlamaanku ku saxiixi waayo muddadaas la gooyey ee 12-aadka ah ama uu kusoo celin waayo baarlamaanka mashruuca sharcigaasi si toos ah ayuu u noqonayaa xeer waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey anigu taasaan leenahay axmedow intaas aad noo sheegaysid maad baarlamaanka ka sheegtid markaad diidantihiin in la wada hadlaba ma diidan in la wada hadlo laakiin waxa halka laysu hayaan anagu isku hayna anaga iyo walaalka iyo tiimkii saadaxsana waxa weeye waa xeerkana uu dhaqan galay iyo muu dhaqan gelina mashruuc sharci weyaane dariiqii mashruuc sharci hala mariyo iyo mayane warsidi nidaamku tilmaamaya xeerarku tilmaamayaan ee cad marka wax boorihi saarnayn laba nidaam bay kala marayaan mashruuc sharci waa in laga doodo waa in golaha la horkeena laga wada akhriyo laakiin xeerkan waa xeer meel mara sida dastuurka iyo xeer wataasiyada ku cad dariiqii uu mari lahaabaa laga duwayaa dariiq kalaa la marinaya intaan isku hayna horta waa intaas war xeerkani dastuurka iyo xeer wataasiyada waxa ku qoran aynu raacno iyo maynaan raacin aynu qabto sheekhno baan isu haynaa laakiin in baarlamaanka aad intaas ka hor sheegtaan dadka ay fahmaan dhibaatana aynan dhicin oo aan la buuqin dagaal la bilaabin soo saa kuma wanaagsanayn aad bay u wanaagsanayn oo igu qurux badnayd laakiin guddoomiyaha ayaga intaasoo jeer baanu la fadhiisanay anagoo business committiga anagoo xubno kalo gaara guddoomiyaha wuu qaadan waayey guddoomiyaha meel baa wacad ilan gar waa loo islaam dariiqii uu doonayaa inuu ka duwo markaasi xeerkani mariyo xeerkan buu xeernimadiisii dafirsan yahay anaguna war waa xeerka jidkiisii xala mariyo intaan isku hayna horta waa intaas guddoomiyaha waxa u muuqanaya idinka waxa idinka shindaanu geynay oona nidhi codka loo qaado in lagu meel mariyo mooshinkii waa la ishor saagay mooshinkii intaasuu sharci jirineed baa ka dhalatay waayo waxuu kusoo laaban doonaa markaana siiyo guuleed dafaac oo ah sharciyaqaan guuleedow maxaa keenay in waqti dheer ay qaadato in la sameeyo xeerkan ogolaanaya diiwaangelinta xisbiyada badan ee haatan murunka uu ka taagan yahay
walaal saar muhiim ah oo maxay tahay waxa keenay doorashadii golaha deegaanka ee dib u dhacday hay'ad inay dhacdo sanad 2017 ayaa keenay waqtigii qaadan waayo oo dibna go'yaashii deegaanka la qabto 2019 oo iyadoo shirkadiina waqtigu ka dhacay 2022 kulanka kan ka horreeyay waxa isku dayay in is waafajiyo oo xeerka wax ka beddel ku sameeyo si toos ah kaga ururada cusub u tartamaan saddexna u soo baxdo waxaana xadidaya dastuurka oo oranaya xisbiga siyaasadda ee dalku saddex kama badan karaan marka ururada laftaa way tartamaan saddexda ugu badan baa noqda saddex xisbi rasmi ah oo fursadood noqonaysa ama laysan kulan muddo 10 sanado ah markii saddexda xisbi ee Soomaaliland ka jira ay isku haysteen xubnaha guddiga doorashada waxaa jirtay soo jeedinahayd in la furo diiwaangelinta xisaabtaas ay yeeshee arrintaas hoos baa loo dhigay oo lama sii wadin doodaas maxaa keenay marka shaqsiyan ra'yigaaga in xilligan arrinta dib loo soo nooleeyo ani waxay leedahay isbeddel weyn waxa keenay oo saameyn siyaasadeed doorashadii dhacday 2019 iyo 2020 oo wax weyn ka beddeshay qaab dhismeedka oo ugu sameysan yahay golaha wakiilada oo mucaaradka helan karadii u badnay taas waa mid midda labaadna waxay noqonaysaa wax la golihii wakiilada hore ansixiyey heerkan wax ka bedelkiisa isagoo aan saddexda xisbi midkoodna la tashan marka markaa kumay faraxsanayn saddexda xisbi midna wax ka bedelkii lagu sameeyey laakiin hadda waxaa la dhacsan sida muuqata xisbi xaakim oo waa inay sax tahay inuu rada furo sanadka 2022 xisbadii mucaaradka iyo xildhibaano la raayeen waxay aaminsan yihiin inaan xisbiyada la furin 2022 ee doorashada madaxtooyo ay soo horayso markaasuu kolkaa xeerku noqonaya wax la ysku qabsado waxa laga dhexarkaya oo labada dhinac ka kala dhexarkaya anu saan u arko doorashadii madaxtooyo ka dhacday ka dhexarkaya waayo inkastoo uusan arrinta ogolayn xildhibaan guruuji waayahay bal weli aan guriyood presi jooge haddii ay dhacdo marka in la furo dhinacaas ma loo heli karaa dhaqaalihii xisaab badan ee lagu takurayn lahaa golaha guddiga doorashooyinku iyagu diyaar waxau yihiin doorasho kastoo lagu heshiiyo la go-aamiyo soo socda inay qabtaan haddayta xisbada tahay iyo haddayta madaxweynaha tahay kolkaa tiiba hadda muranku ka taagan yahay laakiin farsama ahaan iyo lacag ahaan miisaaniyadiina doorashada waa loogu daray waana sababtaan u arko walaal in aanay inay tahay in hogaamiyayaasha saddexda xisbinta ay wada fadhiistaan arrimahan ka hadlaan midaas waa midda xalka aan kusoo gabagabayn doono sida kooban ee joogaha uga jawaabay su-aalahan aad baan u dhiirigelinaya axmed guruujan si xildhibaane adiga waa taageersantahay soomaaliya ina xisaabta la furo si kooban walaal horta xaabta inaan la furin iyo in la furo ma aha qodob aynu ku hadlayno inkastoo aan kaga su-aashaas iga jawaab ha laba qodob baan doonaya inaan badda u iftiniyo si kooban si kooban ayaan jawaabayaa waxay saaxiibaday axmed tayib iyo saaxiibadii doonayaan inay maroorsadaan awooddii guddoomiyaha golaha wakiilada xaq u lahaa waayo isaga ayaa go-aanka xaq u lahaa inuu ka gaadho xeerka laynoo soo gudbiyey sideebaa la odhanaya meeayaa la faasinayaa mise golaha la hordhigayaa wuxuu qaraariyo in golaha la hordhigo sidaa darteed inkeelo in la aqbalo ayaa waajiba golaasii guddoomiyuhu go-aan gaadhay su-aashiqodobka labaad orsada ayaa xeerkani urad u danaynayaa waxba kama jiraan madaxweynuhu xeerka sabab uga dhigay inuu soo celiyo inuu doorashooyinkii iyo dastuurka ha dib u dhigayo iyo inaan xeerkani ahayn mid sahlaya in doorasho urran la galo maadaama aan xeerkii hore doorashooyinka waddanka xeer nambar 1900 aanay ku qornayn si doorasho urran galaan loo qabanayo xeerkanina sidii doorashadaa loo qabanayay aan u sheegin sidaa darteed xeerkani ma aha mid suuro gelinaya in doorasho urra la qabto waayo quluma qorra doorashooyinkii dastuuriga ahaa bidaysnaana wuu carqaladaynaya marka xeerkan in la golaha la hordhigo laga toodaabaa sahlaysa in doorashada ururada iyo madaxtooyada iyo taguurtida iyo mid waliba dhacaan xeerkanina waa xeer doorashooyinka oo dhan carqaladaynaya xeer doorashada furto gelinaya maaha arrintan u dambaysaad weydiisay ururada iyo furitaankooda anigu suuqa ganacsiga la xidho iyo in ururada la xidho iyo in meel nabad maaloberi laga sameeyo qiyaam ahaan iyo qofahaan ma aaminsani xeerkana waxaa lu diidanaya inuu doorashooyinka hortaagan yahay waayahay aan siiya markan axmed sheekh tayiib axmedow dhankiina waxaan leeyahay waxaad hindisahan iyo xeerkan u diidan tihiin waa in dowladdii ay la timid oo waxaad ka hortaagan tihiin in hadhow doorashada ay saameyso oo lo xeerarka iyo wanaaggaas baa lasoo sameeyey oo wax kale oo dulduleel aadan ka arkayn iyo xumaana runa wanaagsan tahay
anagu doorasho kama hadlayno wasaana xisbiga caarada baan ahay xukuumadda waa banka soo horjeedaa laakiin golahan wuxuu ku dhaqmayaa xeer hoosaadkii sii dastuurka guddoomiyuhuna kama tallaabsan karo annaguna kama tallaabsan karno waxaan isu haynaa keliya waxa weeyaan xeerkan madaxweynuhu muddadiisii kuma soo celinin axmedna waa ila waafaqsan iyo bulshada soomaaliana waa ila waafaqsan midda waa kasoo gudubnay su-aasha u gal waqtiga aad noogu yar waqtiga aad noogu yar waxaan leeyahay waxa waxaad u samaynaysaan waa un dowladda wanaag inay samaysaa diidantiin maya ma diidanin anigu dowladda damacaribanka oon kasoo horjeedaaba ee xeerka jirkiisii aan laga duwin haddii masale laysu qabto xeerkan muddadiisii ma kusoo noqdan mise kuma soo noqon laysuma hayo cidii lagu soo celin lahaa miyay joogto mise ma joogto taas isina waxaa cadeynaysa maxkamadda dastuurka guddoomiyaha waa nu soo jidinaysaa waa naga diiday xeerkan sida sharcigu sheegaya inuu maro uu saxeexo xeroosadkii dastuurka ba ay tilmaamayaan waan ula tignay waa diiday marka dariiq qaldan awrad waa qaadadaa laakiin xamil qaldan ma qaade qolmu qaadi kari maayo markaas qalab qaadi kari maayo waxaan kasoo gunaanadayaa gunaanadkii lama gaaray hal su-aal baa ii dhiman marka hore aan ku weydiiyey idinka maxaad ogashiin marka si hawsha ay u socoto baarlamaanka anagu waxaan ogolahay xeerkaas dastuurkii iyo xeroosaadku waxay ku odhanayaan in la mariyo haddii saacid wax kale ka qabto in dood kale ka qabtana de dood qodobada dastuurigaa ku salaysan maxkamadda fasirta fasiraad u baahana maxkamadda in la geeyo way waa kugu soo laabanaya markan aan siiyo guuleed dafac guuleedow inta badan markii xuxusho siyaasadeed ay ka jirta somalilan dadba waxay ku doodayaan waxaa dhaca gacan ka hadal marka maxaa keenaya middaas runtii waa nasiib darro somalilan oo dimuqraadiya golo la soo doortay inay gacan ka hadalta oo golahan cusubna runtii lagama filayn inuu saas dhacdo waxaan si anigu waxa weyne keenaya inay tahay inaan hay-adaha dowladeed ee somaliland dooda aanay u adkaysan oo mar walba dood iyo khilaaf siyaasi u yimaado ay cid waliba doonto inay teeda jeersayso sharciguna mar walba saas maaha waxaa wanaagsan golayaashu inay doodaan saacado iyo maalmo qaadato doodaasi dabadeedna ugu dambeynta xal laga soo gaado lakiin haddii doodii la diido dadku inay markiiba gacmaha isla gelayaan way adkaanaysaa manaaha arin wanaagsan oo qurux badan somaliland iyo guriyaasheeda toona waaya muxuu yahay marka isbedelka la filan karo ka hor doorashada madaxtinimada waxay la tahay inay dhinacu u dhici doonto go-aankani waa lagu qasbay waqti badan lama haysto guddiga doorashooyinka sanadka soo socod bilowgiisa waxay u baahan yihiin inay ogaadaan doorashada ay qabanayaan noocaay tahay siay diiwaangelintii u sameeyaan sanaaduuqdiina u diyaarin karaan inta ka horeysa waa in go-aan rasmiaaa laga gaaro way waa kugu soo laabanaya markan aan siiyo axmed sheekh tayib axmed adiga xalka muxuu kuula muuqdaa afartan ilibriqs aniga waxaa ila muuqataa in lagu dhaqmo qodobka 18-aad ee dastuurka oo sheegaya in golaho madaxweynaha soo jeedintiisa inuu ku yaalo iyo inuu ku diido maadaama guddoomiyihii golaha wakiiladu go-aamiyey in xeerkaa soo jeedinta madaxweynuhu uu yahay xeer golaha hor yaalla intaa waxaan ahayn waxalima jiraan waaya axmed guruuji adigaan marka hore waxaan siiyey axmed sheekh tayib lakiin adaa qaatay axmed sheekh tayib baan kusoo laabtay axmedow adiga maxay kula tahay xalka muxuu kuleeyahay walaa xalku wuxuu leeyahay guddoomiyaha doonistiisa maaha axmed guruuji doonistiisana maaha doonistiisana maaha in la maro jidki xeerarka iyo dastuurka ay dhigayaan haddii desaalik la yiri waa inay oo tafsiira cilmo baahantahay in maxkamadda dastuuriga la geeyo bulshada iyo markaa shacabwaayahay aan kusoo gabagabeeya marka guuleed axmed dafac guuleedow adigu xalka muxuu kula muuqanaya sodon ilibrs walaani xalku waxay la muuqdaan hogaamiyaasha saddexda xisba ay wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo isku dayaan inay xaggaasi oo karsan ay gaadhaan si ay u fulaaqabsan mulmaynin go-aan gaari karo baarlamaanka iyo dastuurka ma raba ma lagu dari karaa waxaan oo kale aday dhacaan sidax looga gaari lahaa waxaa loo baahan yahay in xeer hoosaad mugan wakiilada wax kabedda lagu sameeyo la faahfaahiyo la caddeeyo si ay u fududaadan sa khilaafaadkan oo kale in xal loogu waa tala wanaagsan oo u baahan in wax laga qabto inuuna inuu isdejiyo oo aanu gacanta hadal dambe soo celine uu u doodo si cadka ilbaxnimo lala jaan qaadi karan qarinka 21-aad si dadweynaha reer somaliland ee codeeyuba aan isku dilin markay codka dhiibanaya way aad aad u mahadsantaa guulood axmed dafac iyo kaasi ahaa waxa kaloo khadka ku jiray xildhibaan axmed yuusuf nuur guruuja iyo weliba xildhibaan axmed sheekh tayib intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii doodda jimcaha waxaynoo balana todobaa rubiris waxdo ibaydma inta ka horeysa xunad kaga tegeynaa sidaas iyo
nabadgelyo.